assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaa wbarkaatu jimca wanagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa arounimo jimca bisha maajna waa toban sannadda labada kun iyo saddexya laatanka qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa kamida dagaalo culus oo ka soconaya gudaha wadanka etoobiya iyo xaalada magaalada laascaanood oo weji cusub yaalatay kadib khilaafka soo kala dhexgalay dowladeegaanka soomaalida iyo weliba dowladda somalilan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaahayangio xuduudka labada dhinac ee deegaanka soomaalida iyo weliba somalilan iyadoo somaliland ay sheegtay in saaka ciidamadii ugu badnaa oo dhanka duwla deegaanka soomaalida ka socda ay gaadheen xuduudka labada dhinac u dhexeeya arin aan caadi ahayna waxaa lagu dhex arkay saldhigyada magaalada muqdisho arintaasi iyo guud ahaan xaalada magaalada muqdisho ena igi doonayo weliba saldhigyada magaaladaasi muqdisho oo laga dayrinayo qodobadaas iyo qodobo kaloo faafacsan أيد برامج كاس وحنا مكمل قلي دون تان صحيح يا سود وهذا

isku socodka labada dhinac ee somalilan iyo deegaanka soomaalida waxyaaba farabadani ay ka dhexeeyeen dadkuna ay aada isugu xidrhan yihiin magaalada laascaanod xaaladeedu waxay u muuqataa mid kulba meel dabka sii qabadsiinaysa iyadoo magaaladu ay weli ka taagantahay xiisad culus oo udhexeysa ciidamada somalilan iyo waliba dadka deegaankaasi oo ka cabanaya ama guud ahaan sheegaya kuna baaqaya inay ciidamada somalilan isaga baxaan magaladaasi laascaanood wao wadaxaajood socday oo la doonayay in lagu soo afjaro colaadaasi ayaan weli laga miadhalanin iyadoo gudoomiyaha golaha waiilaaesomalilad abdiaaq kiifkusuganyaay gudaha magaalada snodakaaslaeegay in uu maalmahanba kawaday deheaai udhexaysa garaadada qaar wliba ciidamada somalilan oo larabayimagaldaasiagasii foaaan ay kasii baxaan goobaha ahaatan kusuany afi halka ay ku sugan yihiin saldhiga weyn ee goojacade oo magaalada duleedkeeda ku yaala ayoy ciidamada somaliland xilligan ku xoogan yihiin halkaas <muchas> ayayna ku sugan yihiin waxaana kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi laascaanood iyaguna waxaa la sheegay inay doonayaan inay sii ruqaansadaan ooay gobolkaasi sool guud ahaanba sanaag inay hakaasi kusii socdaan iyadoo ogaaqaar ay tilmaamaenba inkooxaandoonaanin isku bedelaan jabhado ka dagaalamaya agaasi hadiay somalilan iskaga bixiweydo goboladaasi sool sanaag iyocn waa sidaa ay iyagu hadalka udhigeen qorshe balaaran ayaana kadhex soconayagudahamagaaladaasilasaanood waaana somalilan loogu baaqay in xiligan arimahaasiay ka hortagtoiyao uga hortagi weyday oo guud ahaan u ogolaatay in magaalada lascaanood ay soo galaan kooxo kasoo horjeeda nidaamkeeda kadibna ku ballaadhay oo halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus markii dambena sababay in somalilan bannaanka looga saaro magaaladaasi lascaanood haatan ayaana looga sii digayaa weli inay jiraan in ay dhibaatooyin kale la kulmi karayaan somalilan iyo xukuumadeedaba inkasta oo ay dowlada wadanka etoobiya caqabado waaweyn oo gudaheeda wajahaysu haddana waxa ay tani noqon karaysaa dhibaato kale oo kusoo koro dhaxaalka wadankaasi etoobiya haddii ay somalilan la coloobaanna waxa ay dhibaato badan kala kulmi karayaan dhanka ammaanka iyo xuduudka dheer ee udhexeeya somalilan iyo deegaanka soomaalida hore ayaa la ogaa in kooxaha argagixsada a-shabaabku inay weerare ka geysteen xuduudka udhexeeya soomaaliya iyo dhanka deegaanka soomaalida iyadoo halkaasi kubanaan kamid kooxaa arggixisada ay gudaha usoo galeen haatana ciidamada wadanka etoobiya iyo waliba kuwa xoogga gaarka ee deegaanka soomaalida intooda ugu badan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi kulaalaya xuduudka soomaaliya ah iyo deegaanka soomaalida balse dhibaatooyinka ayaa kusii ballaahan karaya haddii colaada udhexaysa somalilan iyo deegaanka soomaalidu ay sii socdaan somalilan ayaa waxaay eedaha iyo guud ahaan dhaliilaha xoogga badan ee u jeedanaysa xukuumadda deegaanka soomaalida ay ku sheegtay in ciidamada lewbolisku ay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka soconaya magaadaasi laascaanood saaka oo ugu dambeysay ayay somaliland sheegtay in guud ahaan ciidamada lewbolisku ay ku sugan yihiin meelo kamid ah xuduudka labada dhinac sikastaa xaaladu haatoo magaalada lascanood xaaladeedu waay kasii daraysaa marba marka kasii dambeysa inkastooo maalmahan aanu wax dagaala ka dhicin gudaha magaadaasi laascaanood haddana weli waxaa jirta fafaale colaadeed oo magaaladaasi gudaheeda kasoconaya abaabul ciidan ayay labada dhinacba ka wadaan gudaha iyo duleedka magaaladaasi laascaanood kooxaha huwantaaee kusugan gudaha magaaladaasi laascaanood aawaxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay weerar ugu geystaan ciidamada somalilan ee duleedka magaaladaasi laascaanood kusugan iyadoo la sheegay in saraakiil ciidan iyo weliba qaybo kala duwan oo mas-uuliyiin ciidan ah inay soo gaariyeen magaaladaasi lascaanood iyo ciidamo caadiyaba kuwaasoo doonaya iny ka qayb qaataan halganka dheer ee la doonayen lagu xoreeyo goboladaai kala duwan dhinaca kale galbeedka gobolka city ayaa weli laga soo sheegaya inay colaad ka taagan tahay iyadoo canfartu ay weeraro joogto ah ku hayso deegaano hoostaga gobolkaasi galbeedka city waxaana weli la dareemayaa dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi sida ay noo xaqiijiyeen cabsi aada u ballaadan oo ku aadan in ciidamada milatariga ee wadanka etoobiya xitaa ay ka qayb qaataan dagaaladaas iyo weliba dhibaateynta shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka city waxaana xukuumada deegaanka soomaalida lagu eedeeyey in iyadoo waxba ka qaban laa shacabka soomaaliyeed ee hoosteeda lagu laynayo ama guud ahaan dhibaatooyinka kala duwan lagu gaadsiinayo inay xiligan utafaxaydanayso sidii ay meel ka baxsan xuduudka wadankaasi etoobiya in ay dagaalo iyo rabshado ka geysato arintaas in ay tahay wax aan la aqbali karin xukuumada deegaanka soomaaliduna ay xiligan kusii sifoobaysoonabay talaabadaasi ay dib uga noqoto oo ay joojiso dagaaladaasia sikastoo xaaladdu ay haataba waxaa weli dhibaatooyin aada u badan wajahaya dadka soomaaliyeed ee galbeedka gobolka city ku dhaqan waxaana dadka shacabka aynoo xaqiijiyeen in dagaalo joogta ay ku hayaan kooxaha canfarta iyo sidoo kale axmaaro isusoo bahaystay oo dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysanaya waxay sheegeen in xitaa qoysas farabadani ay weerara gaadmaha kusoo qaadeen oo ay halkaasi ku laayeen dhammaantood waa tahay atananegn magaalada muqdisho wararka naga soo gaarayaa qaar kamida saldhiigyada magaalada muqdisho ayaa lagu dhex arkay arrimo aan caadi ahayn oo guud ahaan amnigaa iyo siyaasada wadankaba waxyeelaya xildhibaan maxamed ibraahim macalimu oo katirsan golaha shacabka oo booqday mid kamid a saldhigyada booliska ee magaalada muqdisho ayaa faafaahin ka bixiyey arin fajicisho ku noqotay oo kusoo arkay saldhigyadaasi maxamed ibraahim macalimu oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka sheekeeyey falkaas oo uu tilmaamay in uu aad ula yaabay kadib markii uu la kulmay dhaqamo aan wanaagsaneyn xildhibaanka ayaa xusay in saldhigga booliskaah ee uu tegay ay ka socotay dacwad balse saraakii la qoray obiga iyo askarigii la joogay aysan wadan wax darees ciidan ah isla markaana ay xitaa sigaar ku cabayeen qolka dhexdiisa inta ay socotay dacwada arintaas woo ugu tilmaamay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligana loo baahan yahay in dowlada federaalk ee soomaaliya a ka qabato waxaa <muchas> aan la yaabay ayuu yihi in sarkaalka obiga qoray iyo weliba askari kale oo aan labisnayn ay qolka kudhex cabayeen sigaar xili kiis dacwo ay diiwaangelinayeen sidoo kale waxauu intaas si ku daray in gudaha saldhiiga si aan gabasho lahayn lacag loogu kala qaadanay iyadoo dadweynaha loo yeerinayo lambaro e v c si lusa si ay lacagahaasi ugu tuuraan waxa uu sheegay xildhibaan macalimow ahaan gunbay ka tolontaa dawladnimada kama sixi karno xafiisyada sare waa inaan ka bilowno dibutayeynta saldhigyada degmooyinka oo biyada maamulada degmooyinka iyo guud ahaan waaxyaha kala duwan ee dowladda qaybaheeda hoose ayuu yihi waa inaan soo dhisnaa taliyaha cusub ee ciidanka booliska soomaaliyeed jenaraal srup waxaa horyaalla shaqooyin aada u badan waana nin dhalinyaro ah oo muddo dheer kasoo shaqeynaya magaalada muqdisho waxaana loo baahan yahay inuu tallaabooyin muhiima ka qaado saldhigyada kala duwan ee ciidanka booliska lana tayeeyo ama guud ahaan waxbarashooyin kale loo diro ciidanka booliska soomaaliyeed loona baahan yahay in dhaqankooda la toosiyo akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto taniya kulanti dambenabad